siyaasiga abdullahi abukor iyo xubno kale oo dhawaan loo magacaabay gudiga ololaha gobolka saaxil ayaa ka hadlay sida ay u arkaan xilka loo magacaabay horta aad baan ugu faraxsanahay gudiga aan ka mid noqdo kambeynka ee gobolka saaxil oo ka kooban 23 xubnood waxaanan isleeyahay waa qodob ka mid ah qodobada aan u taagnaa oo aanu gaadhnay maanta waxaan rajaynayaanaa insha allahu in xisbigu guul waafiya ka gaari doono doorashada soo socota annagoo wixii aanu itaalkayga xag maal iyo xag maskaxeed iyo xag muruqba raacin doono insha allahu dowla ka dhigo maxamed xuseen jaamac star tv magaalada hargeysa